السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بأخيارتي نشرف دمودن وحاين كوكو ذكرنا تحانيهي أسكريكي كوبانك أها إياي قبتين عيدة مدى الصوماليذو وحاين مريسي قيبتي أفريو تبناد إما كانوا حاين أقود بدوننا قيبتي نشريو تبناد أو أسكريكاني حسوس قركي سينو غفافاهن دونو بل هذا هلكي قسيدو إنو مريسي وحانو كوبلا بيا سيدان هبدقن كسراكيش الصومالي ذا أيا أها مدحي سبضن وحاي إيه دمانت قادين إنان وحبي إيقود عيدونين طبعا مر رميسين كرين إياغا سيكستبها أهاته وحاي أهاي ديري قرين أي إيه لحد لين سيحوش مدليه و إيقود ديري قلي إريو إيه كلمة دون أكسن وحان أغاذي إن بلان قاضي ذا جنرال كو آني أهين كو الدب أه أو اللي اسكو هلين كرو بلسي وحانك قاطي أو كري أه قدر كالسوني أه وحلسو قاري ساعات كو عصب حالة ديدا waxa uu jeneraalkii ii xaqiijiyay in la ii qaadayo dhinaca iyo gudaha dalka gudaha dalkayga ayaa tagaysa waxaan ku xaqiijinayaa in aad Soomaaliya bartankeeda tagayso ma xaqiijin karo in aad mari doonto wax dib ah oo kale balse waxaan u maleynayaa in aad xurriyad heli doontid mustaqbalka dhow waxba taasi imika muhiim ah in aad ka sii fikirta waxa si ogaataa in imika degdeg lagu qaadayo oo gudaha dalka lagu geynayo intaasii ayuu jeneraalkii igu yiri waxa uu haddana isaga oo askartiisii la hadlay ku yiri waxa laga yaabaa in uu kuuba dib ugu noqon doono sida miyeynu u maleyn karnaa buu yiri markale markaasii dhoola cadeeyeen dhamaantood shir weyn ayaa i galay aniga oo waxa aan u maleeyay in la ii maleeyo shir qol cusub iyo goobtii la igu kharijin lahaa waxa aan u maleeyay 900kiiba in ay soo dhawaatay geerideedii haddana jeneraalkii waxa uu yiri sidan kuuba iyo dalalka kale ee adduunka intooda badan wax naga dhixiyay saaxiibtinimo iyo dana isdhaafsi balse Kuuba markii ay amxaarada noo soo raacday waxa ay ogaan doontaa xaqiiqada dhabta ah iyo ummada Soomaalidu waxa ay yihiin waxa ay la kulmi doonaan Kuuba casharro ay ilaa ubadkooda dambe ugu dhigaan dugsiyada Soomaali idina duulan kuma aha ee dhulkeeda ay xoreynaysa idii wax taa ka duwan haysaana waa inoo furimaha dagaalka intaasi ayuu jeneraalkii igu yiri isaga oo xaraga badani ka muuqato kadibna waxa ku soo dhacay fariin raadiyaha isgaarsiinta ciidanka uga imanaysay markaas uu xagii teendhadiisa ku noqday teendhada jeneraalkan waxa u dhixyaala miis kursi kabad yar oo buuga ku jiraan qalabka raadiyaha iyo sariir yar hoos baan u foorarsaday waxaanan bilaabay fikir cusub iyo xaalad hor leh in aan gudagalo goobta Soomaaliya laga dejin doona waa halkii maxaad kala kulmi doontaa ma laga yaabaa in ay Soomaaliya iyo Kuuba wada hadlaan oo arintaada wada xajood laga galo waxaasi ayaan isweydiinay ilaa imika waxa ay ii muujinayaan waji furan iyo ilaalin aan mushkilad lahayn waxaan xaqiijistay in ay iyagu iga wanaagsan yihiin sababtu waa in aan ka mid ahay kuwa iyagu ka qaldan imika way i dhowrayaan waxaasi iman doonta in ay xukun adag igu ridaan oo ah in aan ahay nin caawiyay cadawgooda oo dagaal dhiig badan kaga daatay ka qayb galay taasi ayaa ah abaalmarinta aan heli doono ugu yaraan waxaan filayaa dil toogasho ah ama dil daldalaad ah waan aqbalay eriyadiisii jeneraalku wixii uu igu lahaa oo si aamusnaan leh ayaan ugu mahadceliyay inaan ka helay calaamado kalgacal oo ka dhex muuqda hadallada jeneraalkan iyo kuwa ii haysta ee kaleba kursigii ayaan ku fadhiyaa weli askartiina waxa ay gaadh adag ka hayaan agagaarkii oo dhan dhaqdhaqaaqii xerada ayaa xawli u kordhay waxaana la rayaa ciidamo kale oo imika uun soo gaadhay goobtan waxa ay ka soo tallaabeen xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya waxaanay soo gaadheen agagaarkan u dhexeeya jigjiga iyo Harar waa ciidamo aad u xoogan waxaanan ka warhelay in ay weliba dhinaca galbeed ka mareen ciidamo kale oo xoojin ahay kuwaasi oo ay Soomaaliya gurmad ahaan ugu direyso ciidanka ku sugan dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Diridhaba waxa goobta soo joogsaday baabuur jiib ah oo ay sameecad weyn oo cudbahiye ahi saaran tahay waxa ka socda hees aan u maleeyay uun in ay tahay Soomaali oo waliba guubaba dagaal ah dhammaanba askartu waa ay la heesayaan codka ka soo baxaya heesta sameecada ka socota waa ay qiiraysan yihiin oo waa ay jibaysan yihiin waxa aan aad is weydiiyey sida ay dhammaantood u wada garanayaan heeska ka socda cudbahiyaha gaadhiga ma hore ayaa loogu wada dhigay mise waxa ay xafideen mararkii ay tababarada ku jireen ayaan isweydiiyey hal kelmad kama garan karo heeskan socda waxaanan mar dambe ogaan doonaa in ay ahayd hees wadani ah oo guubaabo dagaal ah waana waxa dhiirigeliya askarta furinta dagaal ku socota ee naftooda huraya qiyaastii 3 galabnimo ayay qaday ii keeneen ma xumeyn aad baan u gaajoonay waxaan cunay bariiskii midabkiisu hurdiga ahaa
oo hilib la socdo waxa ay igu keenin goobtii aan joogay ee isla geedka hoostiisa ma aanan cunin wax cunto ah oo igu filan muddo ku dhaw 24 saacadood waxa aan dhawrka jeer taabtay waxa ay ahaayeen cabitaano kooban iyo dhawr xabo oo buskud ah waxaan awood u lahaa gaajada ii haysay malaha in aan liqi karo hilib dhan waxaan isweydiinay malaha hadii aan jarnaalkan agtiisa joogteen in aanan helin cunto sidan u macaan oo wanaagsan waxa aan ka dhargay bariiskii iyo hilib lagu dhex kariyay oo aad u macaan laga yaaba in gaajada ii haysay ay isii macaanaynaysay ma jiro qaado ama malqacad aad ku cunaysaa kaliya gacmaha ayaad biyo ku meedhanaysaa kadibna gacmahaaga ayaad cuntada kaga dhargaysaa waa caado ay leeyihiin Soomaalidu in aanay qaado iyo fork cuntada ku cunin ee ay saacadooda ku cunaan jeneraalkii iyo askartiisii qaar kamid ahay halkan agteyda ayay iyaguna ku cunayaan bariiskii iyo hilibkii ku dhex jiray kama muuqato wax kala sareyn ah oo sida u weyni waa kuwa heybad ciidan leh oo isku duubnidoodu ruuxda askariga dhisayso waxaan la yaabay jeneraalkan iyo saraakiishiisi sare ee kale ee agteyda iska soo fariistay ee ku qadeynaya ee waliba dhulka fariistay taas oo aan markasta ka mahadnaqo xataa sanadihii dambe mar walba waan xusi jiray talaabadaasi waxa uu ahaa jeneraal aad u qiimo badan waxaan nasiib darro ah in sanadihii dambe ee aan maxbuuska ahaa ogaaday in ninkaasi la dilay oo uu ku dhintay amar uu bixiyay madaxweyne maxamed siyaad barre madaxweynihii waddanka Soomaaliya runtii aad baan uga xumahay arrinkaasi wax hoose oo xog ah kama hayo asbaabaha dilkiisa iyo askar kaleba balse mar dambe ayuu baan la xaqiijiyay in uu ninkaasi dhintay oo geeriyooday kadib markii lagu fuliyay amar dil ah waxa la soo gaaray waqtigii cadceed dhaca waxa amar la igu siiyay in aan diyaar garoobo ciidanka waxa loo soo lisay oo loo keenay caano dabiici ah oo fresh ah dhammaantood waxa ay ka dhigayaan caanihii loo keenay anigu caanaha ma doonayo iyaguna mar dambe ima ay weydiin in aan doonayo caano waan is diyaariyay waxaana la igu riday gaadhigii Land Roverka ahaa ee cusba ee la igu siday marka horeba waxa halkii la igaga daray askar cusub oo ilaala ah kuwii i wadeena halkaasi ayay ku harayaan talaabo kasta oo aniga igu aadan oo ay ku dhaqaaqayaan waa mid qorsheysan oo habaysan waa ay yaqaanaan saacad walba waxa ay aniga iga yeelayaan in xilli habeenimo ah safar dhulka ah oo masaafo dheer la ii diyaariyaa ma aha wax iska yimid ee waa talaabo qorsheysan oo ay hore u dejisteen waxa la ii sheegay in aanu galayno safar dheer oo dhulka ah oo isku xidhaya dhulkan Soomaaliya ka dagaalamayso ee ay sheeganeyso ilaa dalka Soomaaliya intiisa kale buraashadaha ayaanu biyo ka buuxsanay waxaan igu mudeen irbad qallajiye ah oo nambarkayga daawo u ah markii aan sidaa u soo fuulay gaariga waxaan sidaa u qoraansaday oo aan isha la raacay teendhadii jeneraalka waxa la joogay ku dhawaad 6 askari oo kale dhammaantood waxa ay sitaan qoryo dhaadheer waxaana jirkooda ku duuduuban silsilado rasaasi ka buuxdo waxa ay ahaayeen askar aad u hubaysan jeneraalkii waxa uu luqada talyaaniga iigu sheegay nasiib wacan sidii ayaanan ku anbabaxnay annaga oo 3 gaari ah kan la igu sido iyo 2 kale oo fudfudud oo tiknika ah oo ilaala ahaan la igu daray dhammaantood waa gaadiid cusub oo sida dhulka u kala jeexaya jeneraalku wuxuu bixiyay amar ah in laga fogaado in la ixirxiro si kastaba ha ahaatee wax yar kadib bixitaankayagii ayaan istaagnay askartuna waxay ku adkaysteen in ay katiinadii igu jabiyaan waliba xarigii siliga ahaa ay gacmaha iyo lugaha igaga xideen oo waa ay iga daayeen katiinadii birta ahayd lugaha waa ay iga dabciyeen xariga oo waan kala durkin karaa sidoo kale gacmaha waxa ay iga xideen xagooda hore waanay iga dabciyeen xarkuhu iguma hayaan wax cadaadis ama xanuun ah xaaladaasi ayaan safarkii ku gudagalnay aniga oo aan mar kali ah wax amar diida ah sameynin oo maxaan u sameynayaa amar diido si wanaagsan ay ila dhaqmeene miyaan isku dirayaa saw hadii aan madax adeyg sameeyo ciqaabi maayaan waxa uu ahaa safar aad u culus markii aan hore u sii soconay muuqaalka keymaha ayaa mar walba soo dhamaanayay waxaan moodayaa in aanu sii gelinno dhul lama degaan ah qadar waxaan dareemayaa dhaxan ah balse waxaan xiranahay koodkayga askarinimo ee kuubanka ahaa kaasi ayaa ah mid aan ugu adkaysan karo qabow hadii aan dareemo sidoo kale waxaan sitaa koofiyadii uu isiiyay jeneraalku markasta oo aanu u sii dhawaarino goobtii aanu ku sii soconay waxaan dareemayaa in dhirto ku sii yaraanayso oo dhulku banbanaan yahay dhirtuna teelteel ku tahay dhulkan juqraafi ahaan qallalan waxa aan u malaynayaa in ay ku noolaan karaan ama ka bixi karaan oo kali ah dhir aad u yar oo adkaysi u leh jawigan qallalan habeenkii oo dhan ayaanu safar guura ah ku soconay oo aanan mar kali ah
istaagin marka laga tago hal mar oo aanu xaj gudasho u joogsanay jidkan aanu ku socono waxana dhaafaya mar walba ciidamo iyo gaadiid istaba socda oo dagaalka ku sii socda habeenkii oo dhan markii aanu soconay waxaanu mar dhowr ah la kulmeynay wadooyinka muhiimka ah qaarkood isbaarooyin ku yaala oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya waa inay joojiyeen kadibna degdeg ayay noo sii daayeen oo aanu u dhaafna waxa ay ahaayeen kuwa iswada og oo xaaladda safarkayaga iyo cidda aanu nahay waa ay wada yaqaanaan kana warhayaan sidii aanu u soconay waxa soo baxday cadceedii oo waagii ayaa soo bariyay waxa aan jidka hareerihiisa ku arkayaa dad reeguura ah oo xoolo dhaqata ah waxa ay ku faraxsan yihiin xoolaha ay daryeelanayaan ariga lo'da iyo geela ayaad arkaysaa marka aad qadar socotaba gaar ahaan ariga madaxa madow ee jidka intiisa kala cad ay Soomaalidu aad u dhaqdaan waxa kale oo aad arkaysaa guriyaha ay degaan dadka Soomaalida ah ee reer guuraaga ah waxa kale oo aanu marar dhowr ah dhexmarnay oo ka gudubnay tuulooyin la hurdo oo aanay wax sanqad ahi ka baxayn xoolaha ay dadku dhaqanayeen waxa jiidan ugu badnaa ariga iyo lo'da ma xasuusto in aan meel waqti dheer ku hakanay waxaan ka walwalsanaa habdhaqanka shaqaalaha ay kixiyay waxaan ka baqayay in ay cid walba oo i doonaysa in ay arkaan in ay itusaan askarta aanu meelahan ku marayno oo dhan waxa ay doonayeen in ay arkaan ninka cadawga ah ee kuubanka ah ee dagaalka lagu soo qabtay waa arin argagax leh balse taliyaha ciidankii i watay si wanaagsan ayuu u dhaqmay oo iima ogolaanayn in ay cid waliba ii aragto marka askartu nagu soo ururaan ee ay doonaan in ay i daawadaan waa uu diiday oo waxa uu amriyay in aanu degdeg u dhaqaaqno taasaa culayska iga fududeynaysay ee hadii uu cid walba ii ogolaan lahaa in ay arkaan ama i daawadaan si ay cadawgoodan kuubaanka ah u arkaan taasi dhibaato weyn oo nafsi ah ayay igu noqon lahayd marka aanu goob istaagno hadii ay dadku noo soo dhawaadaan gaar ahaan askartu waxa uu amriyay in aanu dhaqaaqno iyana ay dib gaariga uga durkaan sidii ayaanu u sii soconaa kulba tuulo dhul bannaan iyo dhul geedo leh ayaan ka sii gudbaynaa iskuma mashquuliyo in aan weydiiyo magacyada deegaamada aanu marayno sababtu waa in ay i fahmi waayaan ayaan ka baqay si kasta oo aan ugu fahansiin lahaa ishaaro ama tilmaan ahaana iskumaan mashquulinayn oo damba kama lahayn in aan ogaado meeshan aanu marayno galinkii hore oo dhan ayaan sii soconaa waxa la gaaray duhurnimadii safarkii ayaan ka dareemayaa daal waxaan dareemay in halkan aanu marayna aanay ahayn dhulkii khariidada Itoobiya ee ay Soomaalidu fadhiyeen ee ay ku dagaalamayeen in ay iyagu leeyihiin waxaan soo galnay magaalooyin dadku sida isku dhaafayo oo amiran waa magaalo marka aad dhaaftaba tu kale aad galiiso sidii aanu u sii soconay waxaan soo galnay waqti ku beegan qiyaastii 3:00 galabnimo magaalo weyn oo juquraafi ahaan dhulka ay ku taalaa ay buurayeen tani waa Hargeysa waa magaalada labaad ee ugu muhiimsan Soomaaliya safar qaatay saacado dhaadheer ayaa ahaa mid daal badan aan ka dareemay waxaan lahaa rabitaan weyn oo ah inaan lugahayga kala bixiyo sababta aan sidan u rabaa waxa weeye waxaan dareemay in ay luguhu i barareen saacadaha badan ee aan sidaa u koodooday dartiid askariga nawatay iyo guud ahaan ciidanka ilaalada ee la socda waxa ay xamaasad badan ka dareemayaan sida aan filayo wareejinta ay cid kale igu wareejinayaan si ay u muujiyaan waajibaadkooda ay soo guteen una guteen si mas'uuliyad leh aniga laftaydu waxaan jeclaa in aan wajaho bal in aan gala xaalad kale oo cusub iyo heshiis iyo cidda iqaabilaysa ee kale in aan arko mi heli doonaa ixtiraam iyo naxariis isku mid ah miyaan tagi doonaa xabsi mise sida saraakiishii hore ii rajo geliyeen ma waxay ii diri doonaan dalkaygii Kuuba intaasi ayaan mar walba isweydiinayaa waxaan u baahanahay daaweyn intan ka badan iyo sidoo kale xurriyad kale waxaasise iima muuqdaan oo rajo badan kama qabo sababtu waa kiiskayga oo aad u adag waxaan ahay qof aqli leh sidaas darteed waxaan ogahay in kiiskaygu uu culus yahay magaalada Hargeysa ma waxa ay fure u noqon doontaa mustaqbalkayga waxa la iga yeeli doono taasi ma hubo bal aan eegno saacadaha soo socda waxa aan la kulmi doono waxa Hargeysa saldhigii waaweyn ku leh ciidamada Soomaaliya maadaama ay tahay magaalada labaad ee dalka ugu weyn sidoo kalena ay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhowdahay waxa degan kumanaan kun oo ciidamada Soomaaliya ah sidoo kale waxa ku yaala madar ay ka duulaan diyaaradaha waaweyn iyo kuwa yaryariba gaar ahaan diyaaradaha dagaalka waa magaalo istaraatiiji ah oo ay jecel yihiin Soomaalidu waxa tartiib tartiib meesha uga sii baxaya tanaasulkii iyo dabacsanaantii durba askarta noo timid waxa ay bilaabeen in si adag la ila dhaqmo culays weyn baa isoo food saaray wax la ikeenay goob saldhig weyn ah oo dhismayaal qurux badani ku yaalaan goob barxad ah oo banaan ah ayaa kursi iyo miis
la ii dhigay halkii ayaa la ifriisii waxaana la iga qabtay gaar urs waxa la ii keenay koobiye ah geed halkan ah oo ii dhow ayaan sida u jaleecay waxa aan halacsaday shimbir qurux badan oo geedka ku dul taagan waxaan niyada iska iri yaa ka dhiga shimbirtaas si aad xurriyad isaga duusho oo meesha aad doonto aad kolbo u duusho filashadaasi waxa ay ku tusaysaa culayska weyn ee aan wajahayo shakhsi ahaan saldhigan saxmad badan ayaa ka muuqata gaadiid dagaal ayaa sii baxaya kuwa kale ayaa soo galaya baabuur xamuul ah oo ciidamo saaran yihiin ayaa kolbo meesha ka baxaya ilaalo aad u qalabaysan ayaa gidaar walba saaran magaaladu waa magaalo camiran intii aan soo dhexmarinay ee aan arkay waxay iga muuqatay in ay tahay magaalo ganacsi walow aad dareemayso dhaqdhaqaaqa ciidanka in dalkani xaalad dagaal ku jiro haddana dadku noloshooda ayay iska wataan waxa aan arkay arday buugaagsidata dumar wadooyinka maraya iyo dad kale oo socda waa magaalo ay ka dhacayso hawo fiicani sidaas darteed cimil ahaan waxaan dareemayaa in aanay ahayn magaalo xeebeed saaxiibayaal qaybteenii 15aad halkaasi ayaan ku soo afmeerayaa tan iyo inta aynu u gudbi doono qaybteena 16aad ee taxanahan xiisaha badan tan iyo kulankeena dambe ee qaybta 16aad waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu